ay ka bilaaban rabto dalka Mareykanka doorashada kursiga ugu sareeya ee jaaliyada Soomaali Bantu ee ku leedahay dalka Mareykanka waxa garabkayga taagan gudoomiyaha midowga wacyigelinta dhalinyarada Digil oo Mirifle gudoomiye Maxamed Ibrahim Cabdiyo loo garan ogyahay gurmadka abaaraha oo wax badan ka og mid kamid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga ugu sareeya jaaliyada Soomaali Bantu ee dalka Mareykanka lagu magacaabo Professor Ismaan Ciise Cambuule مدن قدومي سودو سوير ميديا ما شاء الله تبارك الله إيدي إلى عندوا سوير ميديا شرفين يعطيني أنا معنا حكومة قضاء أنت أنا كوكساو مشرحة بروفيسور عثمان عيسى أبو بكر عمبولة حقيقة دي لان أو معنا هالقراءة أقون إلهي سبحانه وتعالى سي أنت قف بني آدم والبرد كر والبرد وين ملايسة إني أسمعنا وقتي اللي مباهناي إني أسمعنا إيش هالشرحي حقيقة دي ويلها بل حيطول أن جالدها سومالي بنتو حقيقة دي إنك إسم مباهناي تين دل إيدويد با سومالي بنتو أم بس سومالي وين بمركزي تاو سمت بيلا هاي إني وقت شيء معنا إلهي هكباقي أنغلياسة إن شاء الله ويلها بروفيسورة حتى واولنا إن شاء الله كقول ليسوي حلقة مركزي تاو أنسورنتنا ونحن كلنا بقرب كوانا وانا كي تاجران هو إلهي كرا الله إن شاء الله ما لديه كرا بروفيسور كحلقي سومالي بانتو باهيها آدك أفرح بدن أي أقبين أيو كسو آدي أما كسو آدي دور شديس حقيقة دي ها محايا وقتي إلهي أوغو تلقليا وقتي كان وقتي ay ugu baahabadeen inay jirto uma maleynayo kulliba insha Allah waxaan leeyahay waqtigiisii maadaama Ilaahay uu ku soo beegay waa ninka kaliya maanta inta ani aqaano ninka kaliya maanta Soomaali Bantu samata bixi karo inuu yahay aaminsana insha Allah aad iyo aad kaaga mahadcelinaynaa kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha guud ee midowga wacyigelinta ururka dhalinyarada Digil oo Mirifle gudoomiye Maxamed Ibrahim Cabdiyo oo noo warbixinayay xaaladiisa iyo aqoontiisa iyo sida ay howlkarmeed u tahay in xilligii loo baahnaa uu ku soo aaday musharaxa gudoomiye jaaliyada kursiga ugu sareeya Soomaali Bantu ee dalka Mareykanka Professor Cambuule ayaa balanteen ay tahay waa anigoo sugu wareedin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi